waxaan imid xaafadeyda waxaa ii bilowday murugo walwal joogto ah heer aan gaaro in raashinkan xitaa kari waayo. waxaan islahaa isaga ayaa ku soo wacayo markuu diyaaradda ka tago. waan sugay habeenkaa xitaa ma aan seexan anigoo isleh adoo hurdaayo ayuu ku soo wacayaa. waan waaye hadalkiisa wuuna isoo wici waaye. markaan adkaysan waaye baa waxaan soo aaday gurigiisa anigoo isleh aabbo weydii xaaladiisa. gurigii markaan imid waxaan la kulmay arrin naxdin leh. waxaan arkay gurigii oo labada oynaya anigoo murugaysan ayaan gudaha u soo galay. markaa baa waxay indhahaygu qabteen isaga sawirkiisa oo lagu dhoobay uwaxyo taa oo ilo jeedaan waa uu geeriyooday. xaqiiqdii waan aamini waayey. kadib ayaan waxaan arkay mid isaga ka weynaa. waxaan ku idhi marun baa sidaan haa waarun waxaa la waayey diyaaraddii oo saarnaa. naxdintii aan naxay iyo xanuunkii horay aan u qabay baa igu kacay. halkaa ayaan ku miir daboolmay. can aad inoo soo booqatana waad ku mahadsan tahay. fikirkaaga qaybta hoose kommentiga noogu reeb si ay dhiirigelin ugu noqoto aan idinkugu soo gudbino warbixino xiiso badan. la wadaag asxaabtaadana u sii sheer garee WhatsApp, Google Plus iyo adeegyada kale ee social mediaha. xanuunka haddii ahaya waxaa dareemi karaa qof soo maray marxaladan oo kale ama qof hayo jeceyl, waayo adiga ma jeclaan lahayn in qof aad jeceshahay uu kaa tago, laakiin dhibaatadan way igu dhacday. kadib ayaan waxaan soo naaxay anigoo hosbitaalka jiifa islamarkaana qolka koomaha ku jira. magacii ugu horeeyey ee aan ku dhawaaqo wuxuu ahaa Kiisa, waayo si xad dhaaf ah ayaan u jeclaa. maalmo badan ayaa xaaladdeeda caafimaad lagu dabiibay hosbitaalka. kadib markii aan ka soo baxay waxaa ii bilaawday fikir walwal joogto ah. heer waxaan gaaray inaan keliya isla hadlo. xaqiiqdii dartiisa ayaan u waalan gaaray. xitaa marmarka qaar waxaan aadi jiray meelihii aan ku soo wareegi jirnay kuwa oo xasuus ba'an ay wareebayeen. meelaha qaar markii aan arko waan iska ilmeyn jiray. sidee ahaataba 3 mar ayaan ku sigday inaan isdilo islamarkaana naftaan isdhaafiyo. sababtoo ah nolosha kuuma dhadhamayso haddii aad qofka aad jecleed oo adduunka kula saarneen. wax walbo waan u sameeyey si aan u hilmaamo, laakiin way ii suurtageli weysay. markay sidaa ku socotay baa waxaa lii sheegay inta uu saarnaa diyaaradda inuu ii reebay cod ku aadan dareen cabsi leh. wuxuuna iga dalbaday 1 saac iyo bar haddii la waayo in loo gurmado. waxayna ahayd sida tani: soo dhowow nolosheeda sidee tahay. aniga waxaan u dhimanayaa daal. maanta waxaan ku qaatay 90s si aan u qaato waxyaabooyin badan. alaabtu ma dhammaanayso. aniga waxaan saaranahay diyaaradda waxay u eg tahay sida inay dhacayso oo kale. waxaan aadayaa Roma biriqanimadii. kadib waxaan rajaynayaa inaan nasto. waan arki doonaa siday umuurta noqoto. sidee tahay nolosheeda. haddii aa iga helin 1 saac iyo bar wax macluumaad ah ma ogi in lii soo diri doono dad iraadsha, maxaa yeelay ima helayaan. si kastaba xaaladdu ay tahayba alla maxaan dareemayaa cabsi. hadalladaasi waa kuwii ugu dambeeyey uu yidhaahdo. kadib indhahayga waxaa ka soo taatay ilin cabsi iyo mid ku dheehan jeceyl. cidna ma malaysanaynin in dhibaatadan ku dhici doonto, taa oo go'aamisay nolosha xidigtan cajiibka ah. cid kastoo cushaaqda shirkadda buuluudka way ka xanuunsatay xidigtan wixii ku dhacay. wax walbo waan sameeyey laakiin waan iska samray. qisadan markii la wadaagtay tiifiyada ka howlgala gudaha dalka Indiya kadib ayaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Indiya loogu baroortiiqay wiilka ay jecleed xidigta lagu magacaabo Rani Mukerji. hadda waxaan ahay xaas la qabo. waxaan ku noolahay farxad, laakiin ma hilmaami doono waayihii quruxda badnaa ee soo maray. I'd like to thank UTV for bringing us all together. All the people who love Yash uncle, all the people who have been closely associated with the family. Just like to say that Yash uncle, we miss you. It's fine, it's fine. haddaba daawadayaal, markii aad maqasheen qisada Rani Mukerji maxaa fikir ah oo idinkaga baxay? fadlan wixii ra'yi ah qaybta hoose kommentiga noogu reeb. la wadaag saaxiibadaada. ku mahadsanid daawashadaada.